بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومر كلاي إيو أيرو تي في إيو برنامج كيني تحناها وعذرها عيارها الدنيا ذا كده عقارهان انت بدن لغو فاقدو بريمير ليغا أما عيارها نادية ذا بدن كإنجريسكا برنامج كان وحو بحامانو والبوسنين رمتي وحانو رجيني ناينو تيسو عمدونا إيدا معلي وحا برنامج كي نود داد دهي وريه الكعسي وجوغا مقالد النيروبي وحانا انت بدن سيدا وكلاو وكوار استا أما برنامج kala qaada dhigo khabiir sare maxamed barre oo joogo magaalada muqdisho waxaan ku soo wareejin doonaa studio-heena magaalada nairobi mudane ilkaas soo dhawow adeegu ma samtahay soo saare isku dabarid isla markaasina madaxeena studio-heena london isla markaasina ah aero tv iyo barnaamijka dunida ciyaaraha oo isniin walba halkan aad ka daawataan si toos ah oo socotaan anagana waxaan nii faaqidnaa ciyaarihii kulmadii dhacay isbuucaas iyo kuwa dhici doona isbuuca gudihiisa. Marka haatan waxaan aad u soo dhaweynayaa walaalkay maxamed barre iyo faysal oo aad soo dhawaadan leh. Waa tahay isbuucan waxaa dhaca ciyaaro aad loo wada sugaya oo aad loo xiiseynaya, isla markaasina kulankii ugu xamaasada badnaa aan dhihi karno adduunka dhan indhahu ku hay waxay ahayd kulankii Man United iyo Newcastle. maxaan barre haddaad xasuusato kulankaasi inuu ku dhamaan doono 2-1 ayaadna siis balse way ka duwaneed oo 4-1 ayay ku dhamaatay. Bal kulankaas ayaan ku bilaabeynaa bandhigii reer Manchester, taageerayaashii garoonka, dadkii caanka ah ee celebrityga ee garoonka yimid, soo dhaweyntii loo sameeyey Ronaldo iyo wacdarihii uu dhigay. Bal looga war maxaa aad iyo aad ilkacso, waa su-aal muhiim ah. Gamekaas gameki isbuuc waa la wada sugayay, inkastoo gameka adkaa uu jiro City Leicester game adag ahaa marka la fiiriyo kuwaalitiga labada kooxood. Haddana gamekan gameka Ronaldo lasoo dhaweynayo ahaa oo kooxda kusoo kordhi karaa indhaha caalamka ay wada hayeen. Isbuuc hore waa saadaaliyey, 2 ibra ku saadaaliyey, haddana afar ku badeen 4-1. Bandhigana bandhig aad u fiican ahaa marka loo fiiriyo saddexda game hore ay soo dheeleen. Xataa gamekan oo 5-ta ku badinaa Leeds kana xoogaa ka muhiimsanaa, maadaama haddana Newcastle koox wax weerareysa inay difaac kusoo talagaleen, contra-attack ku xisaabta maayeen, maysan u suurtagelin gool ay helin, laakiin wax kale maysan sameyn ciyaarta intay socotay. Inta badan United fursado tiro badan oo hadda gool loo filan karana maysan abuurin. 4-taas gool waxaa raacda 2 fursad oo kale u maleynayaa, laakiin badanaa Bruno aad ugu haysteen. Ronaldo wuxuu kusoo kordhiyey inuu baahi goosha uu qabo oo mar walba goosha soo rabo, oo xataa Lucas Shaw iyo waxay isku dayayeen mar walba inuu kubadda mar walba boxka dhex dhigaan oo dhacda ka imaanayeen. Waana waxyaaba uu asaga rabo, wili waxyaaba badan u dhiman United, oo waxaan ka dareemayaa firaaq firaaqo oo dhinacyada oo maalalka kooxda iyo dhexda marmarka qaar iska firaaqeed oo Newcastle ku dhex hordaysay. Wili waxaa ka maqan inay isku soo dhawaadaan oo yacni kubadda hore kasoo booban marka laga qaato, taas maysan sameynin dhibna ku keeni kartaa marka waxaa weyn kala ciyaareysa ciyaarta quality la meeshay jooga marka la ciyaareysa isbeeskiis daa bixis bal ugu ciqaabi karaa macalinka u taala, taas ciyaartooda shaqo kuma laan ciyaartooda garoonka ugu maadaan wixii adiga qaabkaas u ciyaar marka leelay sameyn karaan, haddii qaabkan laga dalbanin may keeni karaan. Laakiin guusha ay gaareen 2 gool horey Braga wataan, on top of the table waaye, gool inference iyo gaan ku hayaan, laakiin wili koox weyn maysan la kulmin. United waayahan wax dhibi jir kooxa yarka ah, hadii kooxa yarka ah isaan iskaga dhicso waxa waween kara inta badan homey way magaraaci karaan, waxa la yaabaa 4 laga qaad ameyka la qaataan horyaalka meel fiican ay ka tagaan isaan kusii socdaan. Kooxa yarka badanaa difaaci ka galayaan, marka waxa laga rabaa inaad difaacaas kala furtido goosha ka intid. Marka so far so good waan leeyahay, Ronaldo imaashikiisa 2 gool saaciday aad iyo aad ciyaartooda badanaa su-aal laga keenaa hadduu gamekiisa hore ama gamekiisa labaad uu gool keenin, laakiin hadduu gamekiisa koowaad debutgiisa gool dhaliyo waxa waaye waa u fudaanayaan game kale gool. Wata awood cankee ayaa laga filan karaa, because waxaad ogeen inay dhibaato ka haysatay afka hore Man United, ayadoo ciyaartooy caan oo afka hore dunida ka kala yimid sida Cavani oo kale iyo Rashford oo kale, Greenwood, Sancho, rag badan oo aada isku biirsaday, xataa Lingard ay joogeen hore u joogeen. Haddana markuu Ronaldo kale kusoo biiro, waxaan ogsoonahay inuu khibrad kusoo kordhinay, balse taya intee la-eg ay noqon kartaa? Man United ma ku tartami kartaa tartanka koobka, mise fikirka duwan ayaa qabta? Man United tartanka ku jirtaa, ku tartami kartaa, oo tartanka iyo ku guuleysiga laba eeg tahay. I'm not sure, ma dhahay hadda liiga idaa qaadayso oo ugu cadcad ma dhahay,
لكن ترتنك كما مرنا ويكون جرتا ترتنك وحي إمادان أو يعني إسبدل إمادان دي قدال دنبي وحسك بدل دوران دي تبرتي دهوش ودعالي دي حوغي سي جالتو سيدا حسوش السنة كور يونيتد جيم كوري سيكتري كوب لالي جيم كوري أدنا كيم لبادي بادسي كيس دحاد أدنا لغا بجيتو تنام واتي اللي حديدتي أيضا الله سنة كان حتى توفوم هيريسو يمر هو جانك قبل الجنوري إسبدل ساسو كلا ودعي كرتا لكن مرك لو فيريو بفورمانس كان وابيارات كان حد كوجرتو مسي ودي كرتا انت ان وحيابا كا قلدن مسخ كرتا واس واش ميش تاغن لكن هدي شن تون جيم تون جيم اي كتوستو حياباس طبعا ودي كرتا ان فيفريت كواي هدي انت ايغا موقت لكن مركا قيمين ان كو سميي افرتان جيم دي شي ويلي وحبا كا ديمن يونايتد وهذا ملي كرو وعدا لكن ترتان كما مره كوجرتا waxa bal ka waran bracing ball ama raacshada oo kale to iyo bunoonig in la boobo oo kale sida macnaha iyo markay baasaska dhaar dheer noqoto dhinacyada garbaha laga soo galay noqoto bunooniyasha dhex ka dhiibko kale to marka fiiriso oo true ball ka macna intaas marka aad isku fiiriso macna koox hadda ma la dhigaa soo dhisantay oo ka wada dhisan طبعاً إلك عصورت يونايتد عيارتو دو جوغتينا كوالات اللي انتاس سؤال كمت تغنو كوالات واجراء انت البدن عيارتو دو دحلا يكوير ركاح إتا الدفاع كوالات يميش وكما مرنا سؤال شميش تالا وحيت هاي استالف بلي مركا حالات دو كوغون تهي وبنوني لغاقة بصدو فبان سكين لباتا سكين إنا دسلميش عيارتو دو جوغ أتكور عاتي إتا عيارتو دو أدراعاني جنمتكو وباسر وحتى لسير عضو وابشن كو كويران ma jisuna ta ma samaysan inta badan marka buun laga qaato daba socota ilaa jaaris buu awraa gooshiida oo kadibne amoo yar tuu iska suurjida ma jaaris ka cuntaan ba laga sheeb gariyay ma hadalays laakiin dad meeshooda ku raacay buun hore ka soo dafo maaha style kaas macallinka ku xiran tahay inuu ciyaartooda dheelsiyo neef badan u baahan tahay baaska soo la saxay u baahan tahay marka buun ku soo guuleysto isla markii baaska inaa saxda laga rabaa si yacni gool uu ku imaado laakiin buun hore ka soo daftid oo baaskaaga uu saxsaneen jug jug meesha jugle waa laga qaadaa dadna uu soo weeraalay ma tan sidii noqonaysa معلنك شحذي سبدنا وحقوس وقلا أفر لابو سد حل حلقة بعياريد واللي برونو فرانديز أو نمبر ثمان تاعن أنت بدن أفر لابو سد حلو ديلا استريكر كيو لابدنا وضحلا وده حيا إن قابك أو ضحلا ضد عيارة الوبو أو أفر سد حسد حذاي أو برونو فرانديز أو استعمل مالك ركيل بميلك تابوك من قالك بيدا هذا يهلا إنه سيسا ما تجيا ما بريد ما مكتوم اني متكود لا لا عيار شيء قاب كاس انه اسكو دايو معقول لبدا غربودا كورهين نفس هيلايان او ماركي كو قد عقت يونايتد بروني ودتو اوكسكي غلاين وحين قونيسا ميشا ثلاث استرايكر نقونيسا او ماركي بروني ودتو ماركي بون لا ودتنا مكاس غربا و سدغاين ثلاث من دخل اسكو ماناين دخل جام كديغاين انت بدل ما ديلو هل سيكي سو ديلا او تا و خو قصبي انه هورو نيمكاس نوبا يو ديشا او عاوي اسبيس ميشو كيمانا ماركي قاب كيمشو كيمانا hadii ku xiraa leelisid waxa ku qasbantaa dugii tareeg inaa fowad u dirtid een otii waa dirtid dhiishii noo mar hore jireen isbeeska meesho qiimaana laakiin 433 markaa tahay saddex laanin isku duubnaan dhiilayaan way boobayaan way baasayaan kubada hore ka gidinayaan een markay boon wataan saddex laan hore jiraan saddexdoodu isku maanaayaan dabcan ma dheelo lagaan soo saa wuxuu dheelaa 4231 saa ku sheegay meeshaas waxba ka jira united isbeesa ka jira tirbada taas waxaanay macnaa taati gamekii sida qofku u dheelay aad wali ku qancin dad badan ay kula qabaan dad badan ay kaaga doonayna laga yaabo bal hadaan u nimaano ciyaaraha Ronaldo comeback fiican ayuu sameeyay markuu garoonka ku soo laabtay maalintiisa ugu horeysay oo cadarab fiican ayuu muujiyay uu ismuujiyay imisa gool ayaa laga filan karaa sanadkan waa su'aal aad muhiim ah kaaso horta bilaaw fiican ku bilaawday Ronaldo ne ninka wuxuu taagan yahay age is just a number taagan yahay dad waa tiro meel walba taga saas uu gool dhalinaya hadda tan Premier League aad ugu duwan yahay horyaalada kale Premier League waxa waa laftar sag dhigaya ma aha horyaaladan kale wada hadalka socodka lagu dheelo ma Premier League maadaama uu ka adag yahay horyaalada kale oo ninkan hore ugu soo dheereen kasto hadda uu daayaa waagaasna uu wiilir orday ahaa Ronaldo horyaalka Premier League 22 shan waa ka filan oo ninkan inuu dhalin karo sanadkan. Waa arki doonaa kulayba waqti ma dhowa balse kulanka kale saan gudbeynaa waxaan jeegaynaa magaalada Leicester waxay imid kooxdii Pep Guardiola ee Manchester City ayaa timid
مانشستر سيتي جيم كاس ويديشاي انكستو غيريان وبدل كوكين وقول كو دليه براند سيلفا سلامركا سينا قوش ايضا راب بلسي مركا اوفيريسو مانشستر سيتي ايضا غريليش لعكتا ويتكسو بحيساي سوقي او حرمي وقفك لكيني بس ليه كرا سنت كاني علادو حكوي ما انكرت دينا عقول للمتا جيم كاس محاك دحار جيم كاس انت عصو هذا وما سنتهاي مجلسيت سنة كورة ونوبل عام ويدي شيء أوريال كان فوقاتي معلن كوفو عيارة واحد الله فيلز نايم أنا نوبة عن جيرين ونوبة نعيكي من كان فرانتوريس وكلا بوسك سوديل كرا هدين نقطة إنو تحت سوغل وسوغل عمركي وير نقطة وير فوقاتا وان قول لي في عنا دو في عنياي وفعنا لها دين السيتي نوبة في عنا وفول استرايكر وير كينا وحتى رونالدو وكلام بها نوبة الوحسب تمك رايكين مركز الحال دانو كل مكاسك العدو على سكينا نوبة سكن بس يسكي ما دام كحل كوالتي لهذا ولو هتنقول هريال كم ما ويتون زيتون كسيكر شغل مكويلين وسك صد مليونه ما ندعين إن جارديولا كان يعلم بدن لكن ستة وعشرة علينا سا تيم هاند وسكو حيرن تاي كوالتي عيارتوي معلكو بس الكوجه وحياه بدن عجرو هدني مع إن كحل ستة عيارت ما هن كوتيسن عيار هبل عيار توهبل كوتيسن ما تبرونا كيبلير كيبلير كيسكا مركو ممر ومقيني هاي iyo maqane badin ayaan markuu joogana extra quality way waa safiican u soo ciyaaraan walow hadoo injil soo kac game ka doon ku jiray sorry waxaan ku leeyahay marka city quality-geeda mid banaanka ku dhacdo way laakiin waa laga yaabaa inuu injury iyo form ko soo dhaco oo siiska markuu James League FA Cup ku xayaabay bilaaman taasna odayga uu ka taxadirabo balan bio heystaa oo laba team oo heystaa ma fahmin marka city wili waayo waa still waa the best team سفع عوايم قشام في ليا واتاي هذه كم مقلانية هذا ذي مقلسه أنيا بس كل شو عمرك بالكور مانشستر سيتي لس جيب كاس محان كبر انكر هذه يا الله دلني يحرني يكون داوني جدتك دلني يرضى عشلا تبع والله جيم كورت انكستو جيم أدقوا ها لستر سيتي لستر موقع بدنا ما ست قوات كيسو سد عياله وسادة لي لكن هل يبر كوبل سي لستر نفتر كيدا يعني سي بدنا عورتي إنك تو بوش ستي إير عادي ستي جيم كان هذا صوص على جيم كهيجا سيدان جعلها جلسي فودي زراعي ماشى سن أول دو دول جوا كرا جلسي وفوغاس أفرت كوحودة ترتميسو هذا وحو كنت أسان كان كوجرتا ستي مركز قبطان وحواي وسؤال كله ماشي ما كرتو أفت كوحد جوليس إنك تو وينو ريال أول دوين haddana labada kooxood afarta kooxood tartamaysa markay laba ka mid is arkaan meeshaas 10 laga baran kara oo waxa awoodood waa lugaan kara waxa leeyahay bal kooxda sanadkan sidee rabtaa inay ku dhaqanto ma kooxa weynka difaac u galay yar meeska dhicine mise yar riween bas kuu dheereysa insha Allah waa arki doonaa weekan week ku xig waay laakin city aad iyo aad waxa waay best team waay laad wata aan ku idiyo maxamed oo aad u mahadsan waxaan shigeynaa magaalada London kooxda Arsenal waxaan ogeyn weeyo hore saddex weeyo oo soo dhaafnay inaan gool arkin balse weeygan waa ay goolisteen maxaa Arsenal isbedelay adigaan ku weydiyay wallahi ilkaaso ilk Arsenal horta saddexdi game ugu dambeeyay ee ciyaareen Arsenal wax banooniya oo gool lagu filan karay ama bandhig fiican horta meesha keenay gool darada waxa ugu darneed bandhigeeda abyaareedkeeda aad u liit game ka hadda Norwich naftir ka dhigay saddex game soo ganaaxay oo hadda division key maatay wax tabar lehayn anni wani la ugu balsay yani si badan way sameysay Arsenal walow taageerada inta badan taageerashooda ay ku qancaynay leeyeen horeyal ka dirtaan oo bilaama aniga wiishin koowaad way hore u soconayna ay taageen haddana wili Arsenal waxay ku soo laaban kartaa formkeeda laba game oo xigo inay balis bilaawdo oo markaas yani hore u sii dhaqan laakiin hadii hadda game ka inay ruuj ka badso game kale average gasho su'aal ay maaneyso Arteta waxa leeyahay wili meesha waxa ku meeshay game ciyaartoodu way soo weeyeen inta badan shalay way u dheelaayeen sabtidi Aubameyang waa dheel gool ka soo dhaliyay Pep waa dheelay
wax ka maqnaaba hadda waaba iska yaraayeen Norwich kuwaas kuu ka yaraaba Arsenal ugu badi kartaa haday soo safto. Marka Arsenal wili waaye, Arsenal waxa waaye next 2-3 games la rabaa inay badi sameyso si foomkooda usoo laabto. Bug badan ayaa ka dhex jira qaybta traininka ama ciyaartooyda dhexdooda isla markaas su-aashaac baxaya oo nagu cusub horena ligaga nooga aray sheekada dhex martay ninka la yiraahdo Lacazette iyo Gundogan ciyaaryahankan ay Real Madrid amaahda uga keeneen oo kaleeto taas xataa waxaa dhihi karaa saameyn ku yeelanaysa ciyaartooyda. Haa, saameyn ku yeelanaysa ciyaartoy weyn markay ku joogaan ciyaartoy weynka markii ciyaartoy kale waxyaabo dhex maraan oo kale kuwa yararka ama kooxda waa absolute way ku yeelanaysaa. Macalinka laga rabaa waxaas inuu xaliyo sheekadaasna dressing room-ka soo dhaafin, macalinka laga rabaa inuu xaliyo arrintaas. Waxa macalinka kaliya maaha inuu garoonka ku imaado adi dheel adi soo bax kaliya, waxyaabo badan mas-uuliyad badan saaran akhlaaqda ciyaartoyda, habdhaqanka, waxyaabaha jiro dhan inuu asaga meesha saara laga rabaa macalinka ku xirinta arrintaas. Waatahay haddaan halkaas uga tagno kulankii Arsenal iyo kooxda Norwich, waxaan tegi doonaa kooxda Tottenham ay daris yihiin oon ogeyn saddexda kulan oo lasoo dhaafay inay soo badiyaan hali eber ku soo badiyaan. Kooxda waxaa garaacday Crystal Palace oo Patrick Vieira uu hogaaminayo, coachkooda cusub uu ahaa, isla markaasina si la dhihi karo xadka bax ayaa loo garaacay. Maxaa qaldanaa gamekaas? Aad iyo aad dilkacsow gamekaas. Tottenham horta anigu one mara u saadaaliyey last week awgeed, one mara u saadaaliyey. Haddana wax ka badan ay heleenbo Crystal Palace ayaa la hadlay laba dhibcood aad idinka cunaybo saddex dhibcood qaateen hal dhibac idin siiyey. Laakiin markaa fiirisid gameka Crystal Palace Tottenham, bandhig Crystal Palace Tottenham la ciyaartay bilow ilaa dhammaad, markii laga soo bilaabo 10 daqiiqo ciyaarta ugu horreysa ilaa 90 minute Tottenham waxaa loola ciyaarsa koox division camal. Crystal Palace kubadda meel walba iida haysata, iida fiicneed xagga raacashada, xagga baaska, xagga jaanis abuurka. Tottenham hal fursad oo boxki banaankiisa shuut tartiiba oo Burtieri ka badbaadiyey oo aska shuut on targetkooda kaasoo ahaa ciyaarta markay maraysay dhammaadna Rose qaateen Tottenham. Rose markay qaateen reward lagu helay, haddana isla markay Rose qaateen reward lagu helay ciyaartu beddel ku imaaday Edward Laden inuu labeeyo u saddexeeyo. Si fiicana Tottenham loo xasuuqay, horaa ugu hadalnay saddex game ee 1-0 ku badisay, saddexda goolada waa laga soo celiyey, eber gool leedahay 9 dhibcood ay leedahay. Macalinka Tottenham 1-0 horna waa kuu sheegay 1-0 laiskuma hallayn karo, waxaa laga rabaa strikerada wili inkastoo Harry Kane uusan bilaabin dadaalkiis goolalinta. Kooxda Tottenham hami badan oo inay gool badan dhaliso kama muuqan game Crystal Palace iyo game kale oo aan daawado oo sida Wolves oo kale ayada laga buroni badnaa. Waa taa wiigoorna waa ka hadla, waxaan ku dhahay kooxda markay saan oo kale ay 1-0 ku badinayso way badisay okay waa, laakiin su-aasha dad badanaa ka keenayaan qaab ciyaareedka Crystal Palace sometimes waa muhiim waaye haddii gool lagaala horumaro reaction ka sameynaysa, marka bandhigaadu fiican yahay waxba maarata in gool lagaala horumaro laba iyo saddex waxaa ku bedelaya. Laakiin bandhigaadu markuu yahay plan A plan B uu yahay oo aad kusoo talagashay in adiga gool lagaa dhalin aad kusoo talagashay gool badan ma dhali karta hala hayla difaaca gale oo kuu adkaanaya xaaladda marka gool lagaala horumaro. Marka Tottenham midaasaa ku dhacday next game Chelsea leeyihiin oo inay home yihiin aan jeclahay game adagay noqon kartaa gamekaasna oo aad iyo aad Tottenham waxa waaye inay badiso ayay rabtaa Chelsea in dabcan title challenge waa inay badiso ayay rabtaa meesha game adagaa ka dhici doona insha Allah. Waata kulankii axadda aan u imaanno ee Leeds iyo Liverpool waxaad sheegtay in Liverpool gool badan ku badin doonto balse goolashii badnaad way ku badisay, bal ka waran qaab dhismeedkan cusub ee Liverpool ciyaarahan Firmino intuu keedka geliyo Diego Jota oo kaleeto uu afkor u isticmaalayo Maxamed Salax waxaan ognahay inuu goolkiisii 100-aad dhaliyey, ciyaaryahankii labaad oo Afrikaan qaaradda Afrika kasoo jeeda 100 gool liiga Ingiriiska ka dhalay Premier League, bal ka war Liverpool sanadkan xaggee u socotaa? Mise Leedistii sanadkii hore ma aragno, Leedis kalaan aragna ayadana waa sidee? Iyo ilkacso Liverpool qualitygeeda banaanku ku dhacay waxa keenayna waxa waaye macalinka oo neef ahaan xagga raacashada boobka iyo isfahanka baaska nimanka dhexay iyo nimanka weerarka u taagan aad u sarreeyo Mosalax Imaane. Waxaad ii sheegtay inuu Firmino oo maqnaa Firmino macalinku jecel yahay horta Firmino waa ciyaartoy nooba dhiilo haddana caawiyo nimanka dhexda imaado raacdo. Waa markaas marka koox weyn ay leelaan ay boobayaan oo kale aad iyo aad waafaca, laakiin Leeds oo kale dhexda firaaqa ka dhigayso kale
وسو أرداش فيرمينيو كستر باري مو بهني يعني سدح ده من هوري وينو جول كان اللي يعني بعد يعني ما كان دفاعنا ما قال عن ليش وإيش إيه ده وإيش كوا ضيع عن إن جوتنا جول وخذ اللي كرا جول كان اللي سي اللي يعني مو صالح هو اللي يقول كسب غلطني أدو واللي في بولون فاي بريشر كوكيري سوبر ليش مش في نفس الصور دي جول بعد ما هلك تام هذا وصلت مو صالح مو صالح يرتدي السنات ونظام معنا وليش ولا خسر بدن بقول لحين أف بقول لحين لو جيم وبقول جول جول اللي نادي يلو تدالي نكاس وحاوة ليفربول وأتيل هو أنا كنت أجن كهوا السنة دي لصور عفري يقول أنا ليفربول ماشي أنت أجن تترك كده بيه واي وأنا فيلا إنه يقول بدن دليل أو يقول أنت سنة دول بوك تاجن يعني أنت جو نورك سنة دم بيشين تجو لو سنة يقول أنت هذا لون ولا هذا سنة كان ويلي واجو جا وتاجن وتاجن يعني ليفربول نه هذه جت ويلي رو دحدو ديلا أو دي تونتيرا أو أنت أفريقي موريس موسو بلاوي وكده وحمي أو لو كجبي وحمي ما سوري الله يهي marka booskiisana way haystaa kule dara waxaa fadhiyay Bobby waxaa fadhiyay Anderson iyo Keto kale wiil kaloo Kojus Jones loo last season dheela asagana okay waaye wax soo kabsan kartaa booskaas Liverpool ilaa hadda waxay wadaa handadaa diwaan joognaa dadku waa boobeyna ay taagan yihiin waa fiican yihiin taatal challenging oo ku jira Liverpool aad iyo aad iyo waxaan midab kugu daro adoo aad u mahadsan waxaan كور هنا ليفربول سنة كان إن السوق حتى واحد كسر قاله مركا ما لسني كرا سكوات كان وإلا جنور وحرفت ما كرا هذه وحرفت ما كرا هذه سنة وعوين أو دامج كسنة كور جارسي وكلا ونما كي بلايرس كاو كلا سيدي إنه بورتيري ولوميو كلا فانداي وكلا موسالح وكلا ولوميو كلا ماني وكلا معقول نما مركز ولا يا وين يكون حد رانتو لكن وكسر كبسمة كرا nima ka saddex u dheesho kale booskooda laba kala ma saddex kala fadhiso min laasi jira hata oo fatran iskii nima ka soo noqday soo xariifta maayo saddex afkooro nima ku joogo kale Jota Firmino Mo Salah iyo Mane aad iyo aad u kacsiin marka hadii san dhaawac weyn imaan waa filanahay inuu ku xariifto mi kare squad kan uma leh ma janu raxta inuu saanin sameeyay wili xitaa ciyaartoydu hore soo gata xitaa wili Musan Janis Musan Sinin ma tibi waxa ka xasan iyo aad isku fahamsan iyo pandaga ma ka gadaal bunuk soo yeesay fansiin inkastoo wiil yar ka cusub oo Ibrahim Kanute oo wiil janisiin hadana waxaan leeyahay sawu ku xariftan kara la saadu dawo imaan ku xariftan kara insha Allah wata waxaan tigana London ay ku laabanayna balka war garoonka Stamford Bridge ayaa tii ka dhacday Aston Villa iyo Aston Villa iyo Chelsea laba eber ku saadaaliyay saddex ka dhigan Chelsea walow Lukaku xilli dambe gol galay laba eber ta ku saadaaliyay ugu tagay baaniga gol saddexaad gadaal dambe baa sidii laba score ka yimid Chelsea qab ciyaareed ka qaybta hore aad u liitay wala boobay kubada Aston Villa inay Bridges u saartay taa u qalantay inkastoo yar ku cusbaa Saul Niguez oo ku soo bilaaw macallinka hadana Premier League mu fansan Premier League kala wala isma sii janaysan door Bruno laga dafo qalday qaybta labaad markaa soo leebtay macallinka reaction ku fiican oo sameeyay laa u sameeyay dhaxda laga boobayaa isla markii wuxuu ku soo tuuray Jorginho oo dhaxda xiliyay markaas ka dib Chelsea Bruno bilaawday inay wax weerar ku bilaawdo u labeyso aad iyo aad kubad u kontrolsho jirkan Aveno Rezaid oo fiican ku wajij aad u fiican asagane waxa yar wax yar qalqal ka muuqday yarka difaac ugu dheelo Cholo Baldo wili still waa yar yahay oo garoonkan u baahan yahay booskiisa Christensen waa jooga laba game oo kala hadda waxa ka sii maqnaanayo Reece James oo kale oo straight red qaatay waa laga yaabaa game City inay ninkaas ay taban soo baah Hudson Odoi booski ninkaas buu xidhi karo walow oo heesto Azpilicueta oo gali karo booskaas oo aad wing back oo maarka waa gadaalna isku ah weerarkii duu isku ah Azpilicueta dheeli karo laakiin hadii ku xayirka kale ninkaanu kale uu iska isticmaali karaa ala Hudson Odoi marka jago u deganta xaaladda u degan from defensive to midfield to attack absolutely waad u fiican yahay jalsi waa waxaanu isku haystaan at the moment xilligan aad iyo aad u fiican yahay laakiin wali waxa aragtaa in qaladaad badan faa'iidooda sameeyay Rudiko kale Thiago Silva kale ay ka dhacayaan Chalobas aad sheegtay oo kale soo marka fiiriso waxay u egtahay koox isla markaasina laga faa'iideysan karo masuuliyad karna kooxa ma laga faa'iideysan karaa waxa weynka marka qalad u gashay
sida ciyaartoy waxaan yari kaanu kalmaa sababtoo ah waxaan yari ciyaartoy waaweyn haystaan ku ciqaabi karo khaladka gashid mar walba ku ciqaabi karo, laakiin mar walba marka khalad gashid waa geemka dambe waa inaa saxdaa oo macalinkii sida annaga meesha ii ka arkeen oo kale ayagana way ka arki karaan, dabcan way saxi karaan. Laakiin systemkan uu saddex gadaaleh ninkan aad ugu faa'iiday, xataa marka Chelsea looma maleeyaba inay saddex gadaal leelayso marka kubadda heysato, sida baaska boobsiiska ay iskula helayaan si fiican ay baaskooda u fadhiyaa, baaskooda waa fadhiyaa. Haddii baaskaas uu qaldo saddex gadaal markaa dheelayso oo baaskaada u saxneyn, khalaad badan oo imaanayo baaskaad aada saxin oo kubadda aada haysanin, khalaad badan imaana, waa lagu ciqaabaa. Laakiin markaad saddex gadaal leelaysid oo duwahaygii talagaada ay baxayaan oo baaska aad saxdid, inaad gool lisina ku fududahay, inaad difaacdina ku fududahay. Waxaa ku weydiinayaa oo kaleeto, waxaa la leeyahay oo su-aasha ugu badan ahayd, waxaa dhaliyay wiigan laba gool Lukaku iyo Cristiano Ronaldo, waxayna ahaayeen last season sanadka hore saan ogeyn top scoreyaasha Serie A. Sanadkan xifaalta keenta ma ka dhici karaa? Aad iyo aad, aad iyo aad wuu ka dhici karaa. Lukaku waayahan dambe uu dhaliyaa gool wax ka badan 20-25, Inter Milan laba season uu joogay, sanadna 25 muu dhaliyay, sanadna 20 xogaabli ma xasuus sanadka koowaad oo ilaa 20 uu dhaafsanaa. Lukaku ciyaartoy wuxuu soo noqday oo markaan lagu xisaabtami karno gool dhaliyo, inkastoo xataa xilligii United ee direysa ee nin loo baahnaa u ahaa ay ku fududaadeen oo yacni gool laga filan karo, haddana qaabka United u ciyaartay Lukaku maaskeeni waaye, personal waxyaa waxaa jiro shakhsiyaan waakiin waayen. Lukaku haddeertaan waxaa waa inay lagu xisaabtami karo inuu goolka dhali karo daqiiqad walba waaye. Dadka qaar waxay ku dhaleecaan, waxay dhahaan big game player maaha. Sanadka hore waxaa ogaan Inter Milan gamka oo AC Milan gameka weyn ma jiro, labada kooxood oo AC Milan iyo Inter Milan, haddii si kasta qof uda sitaataa derbi de Milan waa kacsan yahay, asagana uu ku dhali jiray gool. Dabcan strikerka markaa geystid, dada waxay ku leeyihiin big sixka big fourka goolka ma dhaliyo, aasa taageer ahaan haddaad tahay waxaas ma fiirinaysid, sababtoo ah ciyaartoydan waxaa usoo gadatay inuu ku dhaliyo sanadka 20 gool 25 gool, hadduu ka dhaliyo City 5 gool, hadduu ka dhaliyo Norwich 4 gool, waxba difference ma keento. Goolkaas uu ku dhaliyo aa ku beedsid iyo individual shakhsiyaantiisana way anfacdaa, adina wuu ka anfacdaa. Markaas wax shaki igama jiro Lukaku inuu 20 gool ka badan dhalinayo. Waatay halkaas intaan uga baxno Premier League, sababtoo ah kulamadoodii halkaas aan ku dhaafeyna, waxaan rabaa kulamada habeen dambe dhacaya oo la socotaa Champions League ayaa furmaya habeen dambe, bal inaan ku weydiin saadaashaadi iyo kulamada uga kulka ugu adag oo kale haddaan soo qaadano kooxda Barcelona iyo Bayern Munich, waa sidee ku leeyahay gamekaas? Game aad iyo aad u adag waaye, inkastoo iska group stage ka yahay oo minimaad yahay. Barcelona waayahan ma fadhiso, Barcelonada naqaana oo kubad haynta badneed Messi, Neymar, Suarez xilligoodii xilligii Iniesta, Xavi iyo ma ahan, haddana at least still waa isku run yihiin oo squadka hadda wataan iyo qaabkii Bruno dheelayaan xoogaa way isku run yihiin. Asli aan intaan ma ka filayn macalinka xoogaa Bruno isku bad wuu baastamaa u dheelaa, Memphis Depay oo kale iskaga joogo mar walba gool ka filan kartid, big game player waaye ku xoogaa ka dhalnaa. Laakiin aniga waxaan isleeyahay Bayern iyo Barcelona xoogaa marka loo Bayern Munich xoog badan, xitaa sanadkii oo 8 loo dhiibay saas oo kale u shaadaali oo Bayern Munich badanaysa tahay, haddana haddii ma sheegin Barcelona ay revenge sameynayso yani Arsenal sameynayso, still Bayern Munich aan aaminsanahay inay badanayso. Kulankooda ugu dambeeyay taariikhdu galay 8 iyo 10 ahayd, Messi waa joogay, rag badan oo caan oo buskad ka mid yahay PK ka mid yahay oo tiimka raggii dhiigga u hor jira ah waa dhex taagnaayeen, alaba ka mid yahay, saasay tahayna waa lagu tuntay gamekan. Waxaad sheegtay inay Bayer badinays golish maqa ku dhumaan karaan saddex iyo halaas aadaanis halka Barcelona leh saddexdana Bayer Munich. Waatay waan arki doonaa kulib habeen dambe ayaan si fiican u daawan doonaa, bal waxaad iga warantaa kooxda Young Boys oo waagii hore dab yar shili jirin oo kooxaha gurigooda ku adag ahaan jirta ayaa waxay u tageysaa kooxda Manchester United. See tahay kulankaasi, Ronaldo xadirihiisi ma soo dhigi doonaa haddana habeen dambe oo kale maxaa laga filan karaa? Aad iyo aad kulan waa aad kulan xiiso badan noqon doonaa. Ronaldo oo Champions League Manchester United u dheelaayo muddo 12 sano kadib ah, ayadana waa shaashada caalamku ay ilgaari ku eegayaan. Young Boys kooxda dab yar shideysa ma aan gurigooda jirtaa, wax kastaa ka filan kartaa, laakiin still waa United, aad iyo United aa badinayso.
ما خالص لذا سكولاك تونيل تونيل وحقولا ما كدلنا لا تاغنتا واتاي وحال وتجينا لندن اني ماننا كوحدة اف سي سند او تقان اشافين يا رجع عن اهالك كم ضحاي ايفانوفيتش اكسو بحالو سكشن نايم زرت اي احد درتان مركله لندن ما نسو تشيلسي وبحس كلن كاس عندنا محل كل هذه يا دومي مزنت زنت وفحا راشكا وحوض وادي كميت هاي جامس ليغا انت بدل وين جبتها هذه جامس ليغا كارت جروب كوارت انا يوروبا ليغا اسكا عمرتا او مركا زنت وفحا تبي شي سما لكن وحي ما نسى ستافن بريد يوروبيان جامس شيب جلس يوروبيان جامس ليغ وين واي عرض ودي كنت ان بريم ليغا لباد وجرتا وجول ديفرنس على وهايا كونفرنس ليغا ديار واي سوبر كاب يوروبا خاتن وما لا ماي حتى واحد لبا وكل كل مكرت سنة دينا جلسي جيران وأنا صدق جار الله وبدنا سنة صدق جلسي على صدق حرب بلاش ولبا حاسلي وكلش أما بكلش يا كلين شيء دينا سياب يا سو جلسي أنا ترينيل ترينيل أتا إن هدي أم فير إنه محمد برو سنة كي هروح أوجين سأل لي أنت أيه بحين أما بريديكشن كي كوب كوكو جولة سنة جامبس ليج uriyasha dan ETV dan cid ku guuleysa tamay jir bala wada qalday kooxdi Favret ka ahayd marka waxa qadajay oo mar walba aan Favret ahayn qadada sanadkan ma noqon kara kiyo waxa sidii sanadkan waa Favret one oo waa mar walba ka dhisan yihiin kartaa jambish tadabada game oo badan ka horta en jambish league sidii sabo si league kala mahan oo ka yar yahay waa ilaayo 13 geemaan ciyaar ah finalka inta badan waxay ku xiran tahay squadkaaga iyo awood aad leedahay nasiibku mixin oo Champions League Chelsea labada sano qaado hal mar xataa favorite keda ma noqon mar walba si dhib badan aniyeed iyo maanta waxa uu soo bixiyay dadaalkeeda ku imaaneysa ku qaadis oo taasna tirkeeda lama yeeso laakiin favorite iyo waxa kala jira dadaal kooxdiidu laga filinayo qaado City wayan dam City mar walba loo saadaaliya PSG waa loo saadaaliya Bayern oo kale Real Madrid Barcelona laakiin hadda Real Madrid iyo Barcelona oo kale waa ka baxeen favorite wayan loo saadaalisan ka dal soo dhaafay aanad bilaabanay uma leeyahay inuu saadaalnaa jirin aniga ahaan favorite kii hadda ka hadlo sanadkan waxaan noqon kartaa saddex kooxood afar aan ka dhigo Liverpool kama saaray Liverpool waa City Bayer BSG wadii kartaa inay ku kala qaado wadii kartaa inay ku kala qaado laakiin afar kooxood oo as leeyahay squad ahaan macalin ahaan neef ahaan ciyaartoy wax walba kooxa kale way dhiriyeen waa afartaas oo saadaalinaya still 2 early wili buu lama baasanin laakiin sa as leeyahay isbeddel way iman kara gadaal isbeddel waxa iman kara kasta dhici kara waa tahay aad ayaan ku mahadsantahay intaas ayaan ku soo gudbinaa barnaamijkeena ciyaaraha isla markaasna isniin walba halkan ka baxa insha Allah barnaamijka qayb kale aan ku soo koridin doonaa insha Allah Allah subhanahu wa ta'ala aad ayaan ugu mahadcelinay Faisal oksab alo aad baad mahadsantahay aad iyo aad baad mahadsantahay wariyeelkaasi oo barnaamijkeena oo daadheen joogo Nairobi iyo khabiir sare Maxamed Barre oo runtii waxa toobin dhigteen برنامج aad qurux badan oo aad meelo badan ka ifiseen waxaan rajaynayaa in dhalinyaro badan ka faa'iideysan doonto isniinta xigta hadduu Ilaahay yiraahdo yeey nagu xigi doonto aad baad u mahadsantiin xiyaarta insha Allah aad baan ka